بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. ونساقين سلام الله عليكم dhammaantiin ba. Waxaan bilaabaynaa series taxana video taxana oon ku qaadan doono Try Hack Me platformkaasi si laisku soo diiwaan geliyo video hore baan kaga soo sheekeeyay muuqaalkaas hore usoo daawada haddii aanay is diiwaan gelin. laakiin darsigan maanta waxaan ugu talagalay in aan xooga saarno isticmaalka Linux operating system. marka Try Hack Me aad soo gashid waxaad ku dhufataa halka ay ku qoran tahay len, kadib waxaan dooran doonaa 3 qol oo waxa ku jira free iyo lacag la'aan oo lagu baranayo Linux. hoos u soo daadegno qaybtan baadka ma waa qaybta moduleska dad modules ku dhufatay ama hoos u soo daadegtid you can see it here. Linux fundamentals 3 part buu ka kooban yahay. 3 partna way fudud yihiin xoogaa waa hordhac warm up weeye ood ku baranaysid isticmaalka Linux. marka waxa ku leeyahay many servers and security tools use Linux. server badan iyo security tools ba isticmaala Linux. marka baro sida loo isticmaalo Linux operating system waana critical skill in cyber security. waruntood maadaama la isticmaalayo waxa ugu badan ee toolska la soo diyaariyay for pen test ama security defense ka ahaado ama kuwa weerarka qaadaya ahaadane ay ku jiraan Linux. marka in Linux aan wax ka baranno waa muhiim. marka 3dan qol waa basic. let's get started. aan ku dhufano Linux fundamentals. waxayna soo baxi doonaa 3 parts. part 1 up to 3 saddexdood halkan waxa ku qoran free. marka ka koobaad aan ku dhufano Linux fundamentals part 1. mashiinka ku jira virtualka waan sii daaray si uu u sii diyaar u sii ahaado. marka waa kana ka inoo soo dhigay mashiinkii diyaara. Linux part 1 fundamental IP addresskiisna waa ka intaas saacadood baa noo harsan. aan eegno inta qaybood uu ka kooban yahay. tan doona shaashada waan soo dhaweyn karnaa. yes, introduction ilaa laga gaarayo Linux fundamental part 2. marka waa 9 task. introduction ka koobaad baan ku dhufan doonaa penguin calaamadaas uu leeyahay Linux. marka waa 3 room waa hal room oo 3 part leh. marka qofka aan Linux hore u soo isticmaalin Linux ama GNU Linux waa operating system oo lagu shubo computerka sida Windows lagu shubayo ama Mac operating system kooda lagu shubayo laptopyada. sidaas leeg Linuxna serverska iyo computerka waa lagu shubaa. marka waxaan isticmaali doonaa browserka si aan interaction ula yeelano. marka wuxuu leeyahay halkan ka jawaab let's get started. wax su'aalo meesha ma taalo completed baan ku dhufan doonaa. halkan xoogaa history background yar baa laga sheekanay Linux xilligii la soo aasaasay. Linux waxa la soo aasaasay 1991 ayuu soo baxay. GNU Linux ba actually loo yaqaana. marka waa operating system sida la midka Windows advantage iyo disadvantage ba leh. faa'iido iyo faa'iido darraba laga helayo. waxaanu yahay Linuxku waxa weeyaan waxa loo yaqaana lightweight. aad buu u fudud yahay computerka marka lagu shubay. yani RAM-ka intuu u baahan yahay intuu hard disk uu ka isticmaalayo intuu processor ka isticmaalayo waa lightweight marka la barbar dhigo operating system-ka ka duwan. website-ada inta badan aad arkaysaan gadaal waxay ku rangareynayaan ama website-kani back-endigiisa inta badan Linux baa lagu shubaa. cloud-ka ku yaala point of sale critical infrastructure waa meelaha Linux lagu isticmaalo. Linux wuxuu leeyahay flavors kala duwan sida ice cream-ka noocyada kala duwan uu leeyahay laakiin at the end of the day is ice cream aad isticmaalaysid bukana flavors kala duwan uu leeyahay. flavorska kala duwani waxay leeyihiin wax loo yaqaan desktop environment. waa shaashada kuu muuqanaysa. shaashada kuu muuqanaysa kuwa ugu caansan XFCE baa mid loo yaqaana, mid GNOME baa loo yaqaana, mid KDE Plasma ayaa loo yaqaana. marka kan focuska waxa la saari doonaa Ubuntu-na waa desktop baa lagu talagalay inta badan waqti badan buu soo jiray. desktop iyo server baa loo isticmaalaa. waxaanu ka soo jeedaa Debian. leeyahay Ubuntu server wuxuu isticmaali karaa ugu yaraan minimumkiisa 512 MB of RAM. halka ku garanaysa in uu very lightweight u yahay. research samee baa lagu yiri. what was the year
for the first release waa 1991 haddaad google garaysid xilligaasaa kuu soo baxaysa. Submit baan leenahay dabeetana interaction aan la yeelano anagoo browserka isticmaalana. mashiinka soo daar buu ku leeyahay adigoo ku dhufanaya buttonkan greenka already waan ku dhufanay adiga arkaya saacadda inta noo harsan. markaad soo daartid sidaas oo kuu soo dhigay IP addresskii markaad dhamaysid waxaad samaysid terminate badhanka ku dhufo si aad uga soo baxdid. shaashadda markaa laba loo kala qaybin doona qaybtan oo qoraalkiiya iyo qaybtan oo operating systemka ku jiro. marka xagga sare haddaan taagno show split view haddaan idhaahdo shaashaddii half baa loo qaybinaya. qaybna wax ka akhrisa lagu leeyahay qaybna ku practice ku sameeyo. marka waxa weeyaan si fudud baa practice lagu sameyn karaa. markaad shaashadda madax hadday sidaa u kala qaybsanta waxaa laga yaabaa in qoraalku aanu waadix aanu noqonayn. marka halkan waxaan leenahay view in a full screen taabka ku soo furo shaashad cusub kii horena ku noqdo. marka waxaan leenahay halkaana exit split view. marka halkan mashiinkii waa ka inoo yaal. welcome to Ubuntu 20.04 LTS. macno badan imka ku sameyn maayaan laakiin kolba markaad isticmaalkaagu bato ayaad fahmi doonta. 20 minutes waa sanadkii lasoo saaray. 04 waa bishii afraad April. 0.3 gaasna waa releasekiisii saddexaad waa updatekii saddexaad ee kusoo dhaca. LTS waa long term support 5 sano ayaa operating systemkan la isticmaali karaa. soo taagno waan soo daarnay computerka. I have deployed my first Linux machine. waan soo daarnay waanu noo shaqeynayaa. marka complete inaado saddexda taska hore marka waxa iska hayaan warm up. hadday bilaabmaysa the fun part intii amarada la qorayay. first few commands waa amarada ugu horeeya sida loo qoro. marka meeshan isticmaalayna waa CLI graphical user interface click meelaha lagu dhufanay maaha waa command line based internalkan ku isticmaalano. waanu leeyahay graphical user interface laakiin waxaan ku baran doonaa this room command line based weeye. marka amarka ugu horeeya aan isticmaalina horta terminal weeye waxaan isticmaalana ama CMD hadii Windows familiar ku tahay CMD ga ama terminalka wixii aad halka ku qortid uu ku sugaya ilaa aad enter ku dhufatid. marka halka ku qortid wax buu ku soo saaraya jawaab. halkan haddaan matalan ku qorno let's say Linux uska ka sugaya unless aad enter ku dhufatid. markaad ku dhufatid baa okay Linux command amarka lama helin runtii dama yaqaano. come back here. leenahay amarka ugu horeeya aan baranayna waa maxay waa echo. waa maxay echo wuxuu ku soo saarayo waxa echo ka dambeeya mar walba shaashadda. marka la see waxaan qornay echo assalaamu calaykum. echo assalaamu calaykum buu soo saaray. echo hello buu ku soo saaray. echo 1+1 iskuma geenayo 1+1 kaasuu ku soo qoray. marka echo maxay qabataa? echo wixii la qoro ayuu shaashadda ugu muujinaya. waayo waxaad doonaysaa inaad ogaatid username-ka isticmaalaya computerka. marka shaashaddu sidan oo kale ay kaaga buuxsanto waad tirtiri kartaa. waxaad qori kartaa clear. shaashaddu sida nadiif ah kugu noqota clear. userka isticmaalaya haddii aad doonaysid inaad ogaatid amarkaad isticmaalaysa waxa weeye who am I single word waa isku dhajinaysa who am I kumaanahay waa try hack me userkaas weeye. marka here waxaan ku baranay waa maxay echo oo ah inuu soo saaro waxa meesha ku qoran iyo who am I. marka halkan waxaan ku tusay sida loo isticmaalo. we have done that. su'aal baa hadda la weydiinaya. answer the questions below. haddii la doonayo in la soo daabaco try hack me amarka la qorayo muxuu noqon doonaa? marka try hack me baan doonayna daabana maxaan qoraynaa echo try hack me. marka intaasaan qornay soo maaha. intaasaa loo baahan yahay in aan response ku siino. copy this one kana control V echo try hack me. what is the username of who you are logged in as on your deployed Linux machine? computerka markaad soo daartay username-kiisa waa iyo waxay noo soo baxay username-ka try hack me. waxaan ku helnay anagoo qornay who am I baan qornay dabeetana try hack me baa noo soo baxay. marka halkan waxaan leenahay userka inoo soo baxay waa try hack me. haddii su-aashu kugu adkaato halkan iftiimin baan u malaynaya noqonaysa oo hint remove the quotation mark. okay quotation ka saar buu leeyahay kaasoo noomu jawaabin. iftiimin kale aan eegno. okay kana nidhi run the command who am I in the terminal. si aad u heshid userka waxaad qortaa who am I. kan actually su-aashii beta jawaabteeda waaba ku siiyeyba.
track min baan ku sheegin qaybtaasi saasay ku dhammaystirantahay. Let's keep going. Task number 5 imka focuska waxa la saarayo file systemka, waa halka folderada iyo filesku ay yaalaan ee computerka. Windows Explorer ko kale weeye. marka echo iyo who am I marka laga yimaado file systemkan wax lagu kaydinayo sida loo isticmaalayo. amarada halkan ay noo yaalaan waxay qabanayaan magacooda dhammaystiran halkan noo yaala. Let's do some practice. ls aan ka bilaabno. horta intaan aan tirtirno shaashadana aan nadiif ka dhigno clear baan leenahay. ls wuxuu taxayaa listing buu sameynayaa. ls wuxuu ku sheegay wixii file ee meesha ku yaala iyo wixii folder meesha ku yaala. ls-a haddii aad tiraahidna wuxuu kuu soo saaraya dhammaan waa all xitaa hidden files iyo folderski. wixii hidhana waxaa laga horreysiiya dhibic. marka waa kaa inoo soo saaray sidaan u soo dhigay waa laga qurux badan yahay. waxaad odhan kartaa ls-al in a long form. ashaasna maxay waa long saas uu taxayaa instead of this type inuu saa ka dhiga ayaa kasii wanaagsan. marka waxaa halkan ku arkaysaa permissionski kala duwana. permissionskaas waan u iman doonaa laakiin d wixii ka horeeya matalan d halkan oo kale waa folder. haddii dashtaad aragtidna waa file. dashtaas haddii ugu horeysa waa file, d-daasna waa directory waa folder, kanna waa link. marka linkigaas imka waxba kuma baahnin. marka waxaan arkaynaa this is a file, afartanna waa folder. folderada haddii aan doonayno gudihiisa bal inaan galno oo aan soo eegno waxa ku dhex jira waxaad oranaysaa cd change directory folderkii baad qoraysaa. marka folder 1 hadda waxaad ku jirtaa folder 1kii. markii hore halkaasaad joogtay home directorygii baad joogtay oo standard user baad ku jirtaa $signkaasaad ku garanaysaa. now waxaad ku dhex jirtaa folderkaas inay data dhex taalo iyo in kale waxaad ku raadin kartaa ls list baad leenahay waa maran yahay. folderkaasaan doonaya inaan ka soo baxo aan soo galno folderka labaad waxaad oranaysaa cd ... waxaan leenahay markaa waan ka soo baxnay. folderka kale aan galno folder 2 ls dheh kaasna waa maran yahay. cd na waan odhan karna waan ka soo baxnay. cd folder 3 ls kaasna waa maran yahay. cd dheh waan ka soo baxnay. cd folder 4 ls kaasuu file ku dhex jira. okay halkaa fileka ku dhex jira waxaan arkaynaa halkaas inuu txt yahay text file. haddii aan doonayna inaan akhrino dee notepadkii waxaas ma haysano aan ku furi lahayn oo graphical user interface kuma furi karno. halkan waxaad odhan karta laakiin cat concatenate weeye dabeetana note.txt filekii aad doonaysa inaad furtid baad raacinaysa. maxaa ku dhex qoran? waxaa ku dhex qoran hello world. okay folderkan waad doonaysaa matalan in aad ogaatid baadkiisa waa abtirsiintiisa halku dhex yaala. pwd baad odhanaysaa print working directory. markaa wuxuu dhex yaala home oo dd oo kala dabeetana userkii tryhackme folderkii lambar 4 buu filekan loo yaqaano note.txt u dhex yaala. marka maxaan soo qaadanay ls list buu sameynaya wixii file iyo folder yaalay baad ku ogaanaysa. cd waxaad ku gelaysaa folderka waanaad kaga soo baxaysa. cat wixii file ah ayaad ku akhriyaysaa. cat folder kuma odhan kartid. haddaad tiraad cat folder 4 wuxuu ku leeyahay waa wax jira maaha. cat folder 3 wuxuu ku leeyahay waa directoryga markaa in gudihiisaad gashidood sii eegtid mooyaane file ahaan kuma akhriyi kartid. marka inta aan soo tijaabinay aan u tagno su'aalaha la weydiinayo. intan idinka waad akhri kartaan oo aan ka tagaya further detail ayuu disiinayaa. so let's go down cat concatenate fileska nagu akhriyo kaynoo soo tusay cat. okay you can see the cat pwd on the Linux machine that you deployed. computerkan aad soo daartay weye. how many folders are there? imsa folder baa yaala. folderada waxaan ku ogaan karnaya failasha ls inta folder ee muuqda aan hidhanka ahayn waa 4 folder. marka waxaan leenahay waa 4 folder. which directory contains a file? folderka ama directoryga keebaa ku jira file waa lambar 4 buu ahaa.
anaga halkaa joogno waxaan odhan karnaa ls oo cd intaanaad odhan badanaysa ls folder, let's say folder 1 uu maran yahay, ls jihada sare taaba folder 2 waa maran yahay, ls folder 3 waa maran yahay, ls folder 4 hadda gudihiisa maan gelin list baan idhi waxa ku dhex jira folder 4 marka waxaan ogaanay nodeku inuu ku dhex jiro folder 4 waxaan leenahay directory waa folder number 4. What is the content? adigoo halkaa jooga aan gelin folderkaad odhanaysa cat folder 4 -node.txt waxay noo soo baxay hello world. marka waxaan qoraynaa hello world exclamation mark. Use the command to navigate to this file. Hello world kaasi ama node.txt gaas gudihiisa gal buu ku leeyahay folderka yaala dabeetana waxaad eegtaa the working directory. What is the path? folder 4 aan tagno folder taaban taabanaysa ay dhameystiraya 4 baraynay pwd pathku u baahan yahay waa intaas ayaan soo koobiyeynaynaa. Copy that one halka ku siidaa and we are done with this task number 6 ayaan bilaabi doonaa. waayahay qaybtii 6aad ayaan marana task number 6 searching for files. haddii la doonayo file in la raadiyo waxay adkaanaysaa inaan isticmaalno cd iyo ls. cd oo ahayd in folderka la galo gudihiisa change directory kadib aan gudaha sii eegno ls aan ku dhufanno waqti badan bay naga qaadanaysa. waxaa jira ayadoo la isticmaal karo amarka loo yaqaano find saan loo isticmaalayno tusaale halkan nagu siiyey matalan ls wuxuu noo soo saaray wixii folder halkan inoo yaala laakiin marka doonaysid file in la raadino find dabeetana waxaan isticmaalnaa this tag -name password.txt waxa la raadinaya waa password.txt marka halkuu computerka drive-ka kaga jiro ayuu kuu soo saaray. bal tusaalahan raadino aan soo furno halkan terminalkeeni ama split view-gii waxaa leenahay find ama shaashada let me clear it find -name passwords.txt ma jiro filekaas. matalan waxaan ognahay in folder 4 file ku jiro folder let's say folder 4 okay node.txt waxaa leenahay waxaad noo raadisaa find -name halka doono waxaa xagga hore wuxuu doono ahaado .txt laakiin wax ku dhammaanaya itus. marka muxuu noo soo qabtay wuxuu noo soo qabtay node.txt oo ku dhex jira folderkaas. marka haddii aanad xasuusanayn magacaas wuxuu ka bilaabmay laakiin extensionka dambe aad ogtahay .txt inuu yahay waxaad leedahay halkan asterisk wildcard wuxuu doono halkan ahaado kadib txt-ga sii soo raadiya. waa very handy command. isna waxaa la isticmaalay another command oo loo yaqaano grabkaasi muxuu sameynayaa halkan waxaa inoo yaala log file oo webku leeyahay access log onka halkan aan ku arkayno. access logga word count haddii aan ku sameyno access log bal intuu ka kooban yahay aan weydiino imise entry uu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay 302 line. haddii cat aan idhaahdo access log 302 lagu sheegay waa intan these whole lines haddii maanta oo dhan baan soo baxaya ka dhammaan maayo. haddii markaan doonno wax ka dhex raadino loggaas waxaan isticmaalaynaa grep. matalan halkan waxaan arkayaa let's say wax unique IP address something. one of the questions inu weydiin doono aan ka dhex raadino horta let me clear the screen clear waxaa leenahay grep waxaad soo qabataa thm oo flag ay ugu talagaleen halka ka dhex raadi. marka wuxuu noo soo saaray loggaasi rowgiisi halkan waa IP addresskii waqtigii ay qaadatay get command baa la isticmaalay waa website baa wax laga soo akhriyay thm access language-kii you can see the whole row line-kii dhammaystiran waxaan ku helanaa anagoo isticmaalnay grep. marka hoos haddana soo daadegno su-aalahan la weydiiyaan eegno adigoo grep isticmaalay waxaad soo heshaa flag that prefix oo ka bilaabmay thm. what is the flag? anagaa soo helnay anoo grep isticmaalayna we can copy that line copy haddaad right click soo siiso halkan ku keenay doesn't matter
halkan laakiin waan sitaa control V. And I haven't found what I'm looking for. Absolutely no, waan helnay waxay aan raadinaynay. We can click completed. Find iyo grep waxbaa lagu raadiyaa. Shell operators baan qaybta 7aad ugu tegaynaa. Shell operators waa kuwan. Waxa weeyaan waa percent, double ampersand, greater than iyo double greater than. Mid walba waxbaa loo isticmaalaa. This one, I think it is better inaan ku tuso terminalkayga. Background process weeye. Let me open a new one. Terminal cusub ay noo soo furo halkan ay noo keeno. Tusaale, this is my own terminal computerkayga weeye. Haddii matalan doonayo inaan furno text editor oo loo yaqaano Kate, intaan ku dhafto in the terminal, Kate uu ii soo furmaya. Markuu ii soo furmo halkan uu ii keenay. This is Kate. Okay? Wow. Waxa weeyaan text editorkii. Haddaba anigoo wax kalaba aan sameyn haddii isaga halkan let me put it here halkan aad ka aragtaan and control C aan ku dhufto here control C text editorka waxa ku dhaca bal fiiri uu ka baxay meesha. Ampersand maxay ku taraysaa? Ampersand waxay ku taraysaa let me clear screen kaada sara taabo ampersand xagga dambe haddii aan ka raaciyo background process buu noqonayaa. Filekii wuu ii soo furay halkan uu ii keenay this is the file. Okay. Terminalkiina waan isticmaal karaa. Haddaan idhaahdo control C, let me do it again, the same scenario, control C, Kate-kii waa shaqeynaya. Okay. Hadhawaataa male. Marka ampersand intaas ayuu kuu taraya inuu shaqadii aad haysay background-ka uu kuu geeyo. So let me put that aside. Continue. Double ampersand. Double ampersand isaga waxaa lagu talagalay laba amar in la israaciyo. Two multiple commands. Commands-ka la isticmaalo. For example, let me click here. Let me clear the screen. مثلا Ubuntu waxyaalaha la isticmaalo marka wax la update gareynayo waxaa la qoraa sudo apt update. Haddana waxaa la raaciyaa ampersand sudo apt update. Marka la doonayo systemka in update loo diro. Marka labada amar maxaa u dhaxeeya ampersand baa u dhaxeysa oo double dabeetana labada amar la qaadanaya. Click here. Password again, we don't have the password. Control C baxayna. Ka qaybtaasna waxaan combine multiple commands together. Greater than isaga waxa lagu talagalay director. Okay, cat-ka markaan isticmaalano inuu redirect. Tusaalaan ku soo halkan aan files sameeyno. Inkastoo aanay noogu jirin example-ka, let's create a file. File haddii la create gareynayo inside Linux touch baa la yidhaahdaa. Hi, this is notice.txt. Baan sameynay loo yaqaano notice.txt ls haddii aan dhahdo filekii halkan uu noo yaala. Fileka haddii aan doonayno in waxa gudihiisa ku qoran cat notice.txt ii dhamaystirtaan qabto halkan aan arkay inuu maran yahay. Fine, aan waxaan isticmaalana echo waxaan ku dhex qoranaa assalaamu calaykum. Deetana waxaan leenahay greater than notice redirect ku samee.txt. Intaas bracketka gudaheeda ku jirta ayaa lagu qoray notice. Haddii aan ka idhaahdo notice.txt arkayna assalaamu calaykum. Haddii aan isticmaalno another command ama wax kale aan ku qorno matalan halka ay dhahdo let's say hi overwrite buu sameynaya assalaamu calaykum waxay samxu isku bedelaya hi. Let's check it. Marka kani waa overwrite buu sameynaya wixii lagu qoray uu ku dalbaabinaya. Haddii aan doonno waxba geeno matalan assalaamu calaykum tii aan soo celino halka waxaan ka dhigaynaa instead of single greater than waxaan ka dhigaynaa laba xabo oo ah double greater than. Waxaan leenahay hi oo marka hore ku jirtay assalaamu calaykum ba waa in aan ku aragnaa note-keeni labadaba waan saarnay. Marka greater than oo laba xaba intaas lagu talagalay. Shaqadii noqonaysa laakiin
override ma sameynayo kuma dul qorayo. So afarta operator ayaan ku qaadanay. So let's go and answer the questions. Haddii aan doonayno inaan qorno ama inaan rangarano in a background, what operator would we want to use? Haddii la doonayo background lagu isticmaalo waxaan nidhi waa single ampersand. Haddii aan doonayno in replace aan ku sameyno the content of filekaasi qoraalka gudihiisa ku jira oo ah passwords, waxaan doonaynaa in aan u bedelno password 123 muxuu noqonayaa. Waxaan oran karnaa echo password 123 ku qor override passwords. Password 123 baan doonaynaa ku qorno instead of passwordskii ama filekii passwordskaas contentkaas. This is the file name. Content lagu qorayna password 123. Haddii aan doonayno now if I want to try hack me waxaan doonaynaa in aan ku darno filekaas passwords.txt extensionkii bay ka reebeen maxay noqonaysaa laakiin waxaan doonaya password 123 in meesheeda lagu daayo. Try hack me double greater than dabeetana passwords baan tegaynaa. Try hack me waxaan ku qornay fileka passwordska isagoo password 123 still meesha now inta practice ugu samee aan la tagno machine okay. Waxaan leenahay touch passwords echo password 123 greater passwords. Cat passwords waxaan leenahay natus 123 waaya. Waxaan leenahay echo try hack me double greater than passwords. Cat passwords natus password 123 iyo try hack me ba uu haya. So we have done the practice. Conclusion and summaries. qaybta ugu dambeysa ama qaybta sideed aan idhaahdee mid ka dambeyso waxaa laga hadlaya waa maxay waa conclusion and summaries. Wax kale maaha waxyaalihii quickly recap waxyaalahan cover ku sameynay aan cover garanay ka hadalnay. Waxaa ka mid ah why Linux is in a common place today. waxyaalaha meelaha Linux lagu isticmaalo sababta keentay resourcekiisa oo aad u yar communityga aad u isticmaalo ay fara badan yihiin update mar walba helaya securitygiisa kor loo qaaday. waxaan la sameynay interaction with the first ever Linux machine computer bandar virtual dabeetana dee waa sida Windows oo kale macaamil la sameynay ama aan ku qoranay. We run some fundamental commands lscd cat pwd greater than double greater than waxyaalahaas aan soo isticmaalnay. Navigating the file system sida folder laga soo baxo folder kale loo galo ku soo qaadanay iyo xoogaa shell operators key ampersand iyo double ampersand. So we have already played with that one. waan kusii dhuftay qaybtan wuxuu ku leeyahay computerka demi already one demi we terminate that one. halkan waxaan ka jawaabna kalama yaalo Linux fundamental part 2 na ku dhuftay buu leeyahay. halkaas ayaan isna kaga tagnay. haddii ay jirto meel idinku adkaato oo la fahmi waayey oon boobsiiyey waa suuragale leave comment below. halka commentiska ayaad igu weydiin kartaa anna waxaan isku dayayaa as much as possible in aan ka jawaabo. Hopefully waxaan rajeynayaa in ay idiin noqoto bilow cusub oo Linuxka ama caalamka Linux GNU Linux aad ku soo biirtaan. You will see a lot of fun things. wax badan oo laga baran doonaa. Assalaamu calaykum.